wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukas loo ducaale beele oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan dhuusamareeb guddoonsiiyey xoolo nool oo geel ah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb oo guddoonsiiyey xoolahaasi. Xildhibaankii kolooyey cabdixakiin, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddoomiyihii hore ee magaalada dhuusamareeb, nabadoon gobolka galgaduud iyo akhyaarta kale, marka hore waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta joogtada ah. Aniga waa muddan jooga bishii juun aan ra-iisul-wasaare safarka ugu horreeya la imid, markii ugu horreysa maahan xaqiiqdii, marar badan lala casuumay suu sheegaya xamse hawaya waa kelikaliya nala casuumay, si guuda nala casuumay, meel magaalada ka baxsanna lagu casuumay, geelal badan horaa loo keenay, tanna tiyadaba socotaa. Arrintaas waxay ka turjumaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer dhuusamareeb si gaara niga mahadcelinayna dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka aqarna Ilaahay xasanaad hanaga siiyo, lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen beddel qeyr qaba Ilaahay hadii siiyo. Waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aaminsanahay magaalada dhuusamareeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddana sidee noqon doonta haddii Ilaahay raaxilad ugu weyn horteena ka muuqato 11-aad halkan ku taalay. Waxaan rajaynayaa in dib loo soo unkado waxay intaas ku ahaydna sida hadda muuqato, in dad muwaadin Soomaaliyeed isxilqaamaan ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si u taageer lahaayeen ciidamada wax fudud maahan. Waa idinka mahadcelinaynaa qeyr Ilaahay hadii siiyo. Anagana waxaan ballanqaadaynaa inaan garab taagannahay reer Galmudug, gaar ahaan magaaladeeda dhuusamareeb haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow haduu Ilaahay yiraahdo in dowlad loo dhan yahay oo reer Galmudug u dhan yihiin in meeshan laga dhiso. Waana mahadsantihi. Waa Maxamed Tuune Cilaa, wararka telefishinka Star.